asalaam lahi calaykum waraxmatu wabarakaatu hosmaqalaag wanaagsan daawadyal meel walbaad joogtaan halkani waa dunida fy kuu soo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doonno arrimo ku saabsan dowla deegaanka tigrayga ee wadanka ethoobiya iyo caqabada hor leh oo dowla deegaankaasi soo wajahay kadib dagaaladii labada sane ka socday iyo heshiiskii dhowaan lasoo gebagabeeyey ee dhex maray dowladda federaalka iyo kooxda t pl f inta marka la fiiriyo dagaalada iyo weliba arimahan ka dambeeyey ee wada hadalada intaba waxaa jirtay in deegaankaasi ay dowladdu u qorshaysay sida la sheegay iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu in maalgelin ballaaran lagu sameeyo lana kabo kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto dhulkii ku burburay dagaaladii halkaasi muddada labada sanaa ka socday laakiin waxaa intaas u dheeraa oo iyadana socotay hay-adaha xuquuqul insaanka ama hay-adaha qaxootiga kuwaasi oo deeqo kala duwan gaarsiinayey waxaana jira macaluul ballaaran oo deegaanadaasi laga soo sheegayo marka la fiiriyo maamulka cusub ee loo dhisay dowlad deegaanka tigreyga iyo khilaaf cusub oo iyagiiyo dowladda federaalkaa soo kala dhexgalay kadib markii la diiday xisbigoodu in uu soo ceshto xisbinimadiisii hantidiisiina dib loogu soo celiyo taasi oo si weyn ay uga xumaadeen hadda waxaa laga soo sheegayaa dowlad deegaanka tigrayga macaluul baahsan dowladda ayaana sidii loo baahnaa u qaban in tallaabooyinkii kala duwanaa ee loogu talagalay in wax laga qabto nolosha dadka deegaanada tigreyga inta badan dhalinyaradii dagaalka gashay iyo sidoo kaleeto dadka oo deegaano kala duwan uqaxay ayaa markii ay ku soo laabteen goobahoodii maadaama labo sano uu dagaal haystay beerihii ay tabacan jireen iyo wax kasta oo la xiriiray dhaqaalahoodiina uu dhulka galay in hadda ay dareemayaan macaluul baasan markii uu dagaalku socday ayaa waxaa jiray warar soo baxayey oo ahaa in gaajo loogu baaba'ayo dowladeegaanka tigreega laakiin hadda dagaalkii oo istaagay weli waxaa jira cabasho iyo cabsi badan oo laga qabo in ay macaluusha dawladegaanka tigreega ka jirta ay sii baahdo marka la fiiriyo bilo kooban gudahood waxaa la sheegay in dowladeegaanka tigrega inka badan shan iyo labaatan qof ay gaajo ugu dhinteen marka ee si gaara weliba deegaanka la yidhaahdo samri ee deegaanka tigreyga maamulka degmadaasi iyo weliba shacabka oo la hadlay laanta afka amxaariga ee b b c da ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dadka macaluusha u dhimanaya ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa xaaladuna ay sii cuslaanayso waxa ay dalab u direen ayadaha kala duwan ee caalamka iyo dowladda oo ay sheegeen in loo baahan yahay in la soo gaaro dadka maadaama oo ay culays aad u badan dareemayaan goobo kala duwan ayaa lagu soo waramayaa in shacabka tigrayga gaajo iyo macluul ugu dhinteen waxaa kale uu jira dad gaajo darteed isku dilay sidaa ay wararku sheegayaan marka la fiiriyo inta badan deegaanada iyo culaysyadaas iyo cadaadiskaas iyo caqabadaha si kala duwan ee haysta dadka deegaanada tigreyga waxaa jira kuwo kaleeto oo naftooda khatar u geliyey ama qaarkood ba isu xakaw gooyey xaaladaha culus iyo duruufaha soo wajahay sababtuna waxa ay tahay inay u dul qaadan waayeen culayska soo socda deegaanada tigreyga waxa ay si weyn uga cabanayaan in marka la fiiriyo waxyaabihii loogu talagalay in dadka shacabka wax loogu qabto dhammaantood ay si gaar ah oo gooni gooniya u adeegsanayaan maamuladu waxa ayna sheegeen in lou baahan yahay inaan loo daymalaanin arrimahaasi ku soo kordhay deegaanadooda oo ay sheegeen in lou baahan yahay in la sameeyo wax ka qabad rasmi ah oo la xihiira arrimahaasi waxa ay sheegayaan ama ay leeyihiin waxaan u baahannahay in wax laga qabto xaaladda nololeed iyo weliba culayska maalin walba sii kordhaya eena saaran dowladdu waa inay wax ka qabataa arrimahaasi ayna fulisa ballanqaadyadii la xiriiray in dadka la kabi doono dhaqaale ahaan iyo sidoo kaleeto in la gaarsiin doono aeegyo aauw dhinaca caafimaadka laftiisa weli cabashooyinka iyo culaysyada waa laga soo sheegayaa waxaana jira dad badan oo dagaaladii ku waxyeelloobay oo weli caqabada dareema haya dhowaan ayay ahayd markiiay qaar e ka mida dhalinyaradii ku burburtay ama ku dhaawacantay dagaaladii waqooyiga labada sane ka socday oo goobo kala duwan lagu xareeyey iyaga oo dhaawaca ay soo xarka goosteen waxayna xilligaasi sheegeen inay baahi soo kicisay magaalooyinka waaweyn ee deegaanada tigrey gaar ahaan magaalada caasimada ee makale ayeyna dibadbaxyo ka sameeyeen iyaga oo qaarkood aysan luga qabin oo sinta ku siqaya kuwo kaleetana ay bira ku boodayaan halka kuwo kaleetana ay heetinayeen isku soo wada duduube xaaladda halkaasi ka jirta ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambaysa sii cuslaanaysa waxaana jirta weli cabsi laga qabo in xaaladda macaluleed ee deegaanadaasi ay kasii dari karto maadaama oo aysan jirin tallaabooyin rasmi ah o o waaweyn oo dowladdu ay qaaday oo wax lagaga qabanayo arrimahaasi sidoo kaletana ay adag tahay in dowladdu ay si toos uga jawaabto cabashooyinka kala duwan ee kasoo yeraya deegaanadaasi sababo la xiriira in dowladda lafteedu culayskaas sannadaha ka jiray waqooyiga inuu iyadaba haystay oo uusan jirin dhaqaale iyo awood badan oo ay dadkaasi ku samato bixiso sidoo kaletana waxaa jira deegaano kaleeto oo isna ka tirsan dowla deegaanada waddanka ethoobiya oo macaluusha laga soo sheegayo waxaa ka mida dowla deegaanka amxaarada dowla deegaanka oramada iyo deegaano kaleeto uu ka mid yahay deegaanka canfarta ayaa dhibaatooyinkaasi laga soo sheegaya dadka ku nool wadanka ethoobiya guud ahaan inkasta oo culaysyada iyo xaalada dhaqaale wadankooda oo hoos u dhacday saameyn kuwada yeelatay haddana waxaa u dheeraa deegaanka tigrayga burbur dagaalo iyo colaado iyo cunaqabatayno aan loo meeldayin oo dowladdu ay si adag uga adeegsatay maadaama ay dagaal kala soo horjeedsadeen iyaduna ay doonaysay inay muddo kooban kusoo afjarto dhinaca kaleeto saameyn waxaa yeeshay isbeddelka ka dhacaydowlad tireegataajowri loogu magacaabay madaxweynaa dowladeganka tigrega taasi oo dad badani ay kasoo hor jeedaan waxaana maalmahan warbaahinta ay isu marinayeen iyo baraha bulshada in uusan ninkaasi matali karin dadka tigreega loona baahan yahay inwax laga qabto waxaana ku eedeyna inuusandaacad ka ahan halgankii tigreg soo galay inkastoisagu ubeeniyey arimahaasi sheegayna inuu diyaar u yaa inuu wax ka qabtonagamo dadka deegaanada tigrayga dhamaantood inta marka la fiiriyo dagaalada iyo weliba arrimahan ka dambeeyey ee wadahadalada intaba waxaa jirtay in deegaankaasi ay dowladdu u qorshaysay sida la sheegay iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu in maalgelin ballaaran lagu sameeyo lana kabo kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto dhulkii u burburay dagaaladii halkaasi muddada labada sana ka socday laakiin waxaa intaas u dheeraa oo iyadana socotay hay-adaha xuquuqul insaanka ama hay-adaha qaxootiga kuwaasi oo deeqo kala duwan gaarsiinayey waxaana jira macaluul ballaaran oo deegaanadaasi laga soo sheegayo